warahmatullaahi wabarakaatuh idaalkan meel kasoo dulinada dacaladeed ka joogtaan waa barnaamijyadeenii tacanaad kala socoteen Aero TV waa barnaamijkeenii la magacbaxay Sooyaalka Arliya inta badan aan kaga hadalno xaaladda dagaalka Arliya barnaamijkeena maanta waxaa inoogu martiya shaashada ku cusbeen mudane Kasim Sheikh Hussein Sheikh Hassan Nuriye oo ka mid ah haldoorka bulshada Arliya oo ku dhaqan waddanka Ingiriiska gaar ahaan magaalada London barnaamijkeena wuxuu noqon doonaa dhowr nooc qaybta koowaad maanta waxaynu ku soo qaadan doonaa intaana martida soo dhaweyn arrin ugu ku ah geeska Afrika iyo guud ahaan dunida taasoo ahayd saddex walaalaha oo saddex waddan ka noqday safiiro taariikhdoodaasi waa mid aan runtii la soo gunaanadi karin ama laga gayoonin balse intaa maanta ugu muhiimsan ama labeynta sare ayaanu ka soo qaadan doonaa mudane Kasim ku soo dhawaa Aero TV wanda waa Mustafa ee Faisal intaa kadib kusan hore u sheegay taariikhdan runtii waa taariikh aad u faaweyn waana taariikh ballaaran waxaanu isku dayaynaa bal intaa runtii aan maanta waqtiga u helno bal inaynu bulshada la wadaagno Arliya iyo ummadda Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku kala nool marka koowaad bal taariikh kooban cidda ay yihiin halkay ku dhasheen qaabkay u barbaareen ku soo dhawow assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu waxa weeye Faisalo waa sheeko uguba waana dunyada hore uga dhicin laakiin dhacday dhimka xilina kasoo wareego waqti hore kasoo wareegtay saddex nin oo walaalo ah oo aabo wada dhalay baa ahaayeen laakiin kala hooyo ah dhammaantoodba saddexdii markaa labaa dhintay mid baa nool ilaa cimrika u dheereeyo markaa saddex nin ee walaalaha ah waxay ku barbaareen magaalada Dirdhaba waxaana ku dhasheen awbare mid mooyaane labada kale waxay ku dhasheen awbare midna waxay ku dhashay meesha Arcadeey la yiraahdo ee xagga Soomaaliya marka saddexda nin waxay ahaayeen kala hooyo isku aabay ahaayeen markii hore dhammaan waxay wada galeen diinta ay barteen markay diinta barteen ay quraanka dhameeyeen iskuuladii baa lagu daray markaa mid walba isagoonka kala ogeynayo ambassador noqday mid wuxuu tagay markiiba Djibouti ayuu tagay Djibouti waxaa looga magacaabay ambassador inuu noqdo Saudi Arabia Djibouti kii kalena isagoon ogeyn ayuu wuxuu noqday ambassador waxaa loo magacaabay Sudan kii kalena isagoon ogeyn ayaa loo magacaabay Canada Soomaaliya ayaa loo magacaawday Canada marka saasay ku noqdeen ambassador mid mid karo oo kaga dhaxgalo marka qofka ugu horeeyay marka safiir noqdo kuma ahaa magaciisa kii ugu horeeyay safiir noqdo wuxuu ahaa Aden haddana wuxuu ku xigay Ismail kii saddexaadna wuxuu noqday Mohamed way Aden marka Djibouti ayuu wuxuu u fadhiyay dalka Saudiga miya dalka Saudiga ah Saudiga iyo Imaaraadka oo buu fadhiyay oo Djibouti ambassador waa ilaa hadda Turkiga marka inta uu ambassador noqon waxa ta xilka uu ka qabtay dalka Djibouti dalka Djibouti runtii darkii aad u soo halgamay buu ahaa ee halgamayaasha Djibouti xilligi Maxamed Xarbi iyo soo halgamay ragii loo xiray buu ahaa gobnimada Djibouti kabacdi markii la soo daayay Faransiiska xiray marka kabacdi markii la soo daayay immigration ka Djibouti uu shaqeyn jiray kolkii dambana ambassador ayuu noqday marka sidaa awgeed buu ayuu Djibouti hawshiisa ku dhamaatay waa yahay qayb kala soo qaadan doonaa Aden Allah uu naxariisto Aden uu nool yahay Ali hada Ismaaciil baa ku xigay baa tiri ha waa yahay Ismaaciil isagoo halku ka bilaabay iyo qaabku bilaabay iyo ka hor intuu safiirka noqon shaqadu qabtay maxay ahayd Ismaaciil markii hore markuu waxbarashada dhameeyay macallin buu noqday in badan buu macallin noqdo Ismaaciil markii leeyahay macallin ahaa taas markuu dhameeyayna waxaa loo magacaabay siyaasadda gudaha galay waxaa laga dhigay ninkii Ethiopia ugu darajo sareeyay buu ahaa chief commissionerka Ethiopia amaanka haysta buu ahaa xilliga xil salaase golaha security-ga Ethiopia ninka haysta buu ahaa marka isagu halkii joogo oo sidii ah ayaa markii dambe waxaa laga dhigay ambassador waxa yimid xil salaase u dhintay wala dilay Mengistu ayaa yimi Mengistu wuxuu ka dhigay marka ambassador jooga wadanka la Sudan kabaadina markii dambe waxa loo diray Libya marka saasoo ambassador ku noqday marka intuu ambassador ka noqon shaqadii uu qabtay man qayb waxa ahayd military police yani ma istirdoon ku haystay wuxuu ahaa nin istirdoon ka haysta arrimaha siyaasadda Ethiopia chief commissioner arrimaha wuxuu ahaa wasiirka ninkan dib haysta security ga Ethiopia ciidamada amniga ayuu haystay madaxtooyada waliba way yahay marka waxbarashadiisana waxa tiri wuxuu asaaska waxa ahayd awbare kadib waxa uu wax barashadiisa ku sii dhamaystay barashadii dugsiga hoose bay
waxay ka barteen oo quraanka hore un bay ka bartay yaraantii laakiin waxay ku barbaareen oo wax walba ku sii barteen waxa weeye waa tir dhaba iyo marka wax barashada halkaas ka sii wadeen een way yahay een waan ka sii gudbidana waxaan u imanaynaa maxamed oo isaguna runtii taariikh badan ku lahaa een wadamo badan sida saan maqlay Canada iyo Nigeria iyo meelo badan asagana ka soo shaqeeyay een kana yani duwana xogaha qaabkii iyaga ay ku noqdayaha iyo ayay u soo barbaareen bal asagana ku soo dhawow maxamedna isagu een arday buu ahaa markuu jaamacadii dhameeyay markuu isagan amuud dhameeyay maashi sheekh buu ka baxay sheekh markuu dhameeyay waxa loo diray een waxa loo diray meesha la dhaado India India markuu wax ka soo barteen haddana waxa lagu celiyay Mareykan Mareykan buu wax ka soo bartay kulku wadanka ku soo noqdayna waxa laga dhigay ninka haysta mashruucda waaweyn ee Soomaaliya faanoola iyo isaga ayaa haysan jiray isaga ayaa loo dhiibay kabacdina marka xilligii 8-meedii waxa laga dhigay ambaasadorka u jooga Canada intaa ka horra wuxuu la shaqeyn jiray mashruucda dhameeyayna wuxuu la shaqeyn jiray wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya farxan jaabare ayuu la shaqeyn jiray xilli badan kabacdina markii dambe ambaasador baa laga dhigay Canada marka isaga systemku ku soo galay system ka duwan bay ahayd taa nimanka kale ee walaalihiya marka isagu saas u kulkii dambana Nigeria isagu jooga dowladdii ku burburtay siyaad barre kadib markaa maadaama ay dowladdii safiirku ahaa burburtay waxaa aan aragnay ama dee kilibsiyo badan isagoo inta dhulkii ku noqday jaamacadda Xamuud oo kale lag jarra ka jeedinaya dhalinyartu ay aad runtii ula dhacsan yihiin waxyaabu ka hadlay markaa howlihiisii yacni tadabacnimo ee bulshada uu ku gardaadinay uu sii watay miyaa may taas waa xilli dambe isagu markii uu saasi dhacday Canada in badan joogay markii uu Canada joogayna wuxuu helay UN-ka ayaa qaatay UN-ku markaa u shaqeyn jiray Iraq buu tegey uu kasoo shaqeeyey kolkaa markuu kasoo shaqeeyey haddana waxa loo bedelay East Africa Soomaaliya uu tegey Soomaaliland waa kii joogay siduu sidaa u ahaa kolkii dambe siyaasadii Soomaaliland uu dhexgalay ambaasador buu u noqday Soomaaliland laftigeeda oo uu joogay Addis Ababa kabacdina Siilaan yaa yimi Siilaan markuu kasoo bedelay kabacdii buu jaamacadda bilaabay oo wax ka ayna wax ka dhigi jiray siyaasadda marka sidaa awgeed mutawacad dabcanimada dambe uu galay isagu siyaasadda waxaanu ku baro dadka.